War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hawada laga saaray dhammaan baryihii bulshada iyo websaydyadii ay wararkooda ku faafin jireen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dawladdu waxay sheegtay in hawada laga saaray dhammaan bayjajkii Facebook-yada, Twitter-ka iyo sidoo kale websaydyadii ay wararka ku qoran jireen Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheikh Yuusuf Al-Cadaala ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook-ga. Waxa uu ku yiri, "Ilaahay mahadiis, barihii ugu waaweynaa ee khawaarijta ee warbaahinta waa xiran yihiin, waxaana socda hawlo kale, waana ay dhammaystiraysaa dawladdu inta ka dhiman." Sidoo kale wasiirka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ku soo wargeliyaan haddii ay arkaan bar kale oo Al-Shabaab ay wararka ku faafiyaan si ay u xiraan. Dhinaca kale, warar aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya in dawladda federaalka ah ay ku hawlan tahay in Soomaaliya oo dhan laga mamnuuco aaladda Telegram-ka ee muuqaalada la isku weydaarsado. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa shalay sheegay in dhammaan hawada laga saari doono baraha internetka ee Al-Shabaab ay adeegsadaan, waxaana uu sheegay in halkaasi ay noqon doonto furin cusub oo dagaal lagala galayo Al-Shabaab. واو اسبيكي سوف يعيز احيبا ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح ما عادكوش بصدي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا